horta hore faa'iidada horta laga helo badda ma tahay badda waxaa waaye laba mid waaye adigoo cudur qaba haddii aa imaatid cudurku kaaga haraa adigoo cudur lehna haddii aa imaatidno cuduraa ka qaadee marka horta faa'iidadeeda iyo mataqaanaa sheeg caafimaadkeeda labadaba isku wadataa halkani waa xeebta liida daawadayaal aynu kala soo hadlayno waxa aynu rabnaa saaka inaynu kaga xog keenno aragtiyada bulshadu ay qabaan taasi oo ah adiga oo caafimaad qaba haddii aad imaatid badda in aad ka qaadaysid cudur ama adiga oo jiran haddii aad imaatid inaad caafimaad beddelkeeda aad ka helaysid aragtiyadaasi iyo caruurta loo soo dabaasha geeyo oo waalidiintu ay u keenaan oo cudurrada la xiriira maqaarka ay u keenaan ayaanu soo ogaan doonaa xaqiiqada ka jirta waxa aynu gudaha badda liida kula ballansannahay koox dhaqaatiira oo arrintaasi aynu kala sheekaysan doonnee ina soo raaca daawadayaal daawadayaal waxa aynu ku sugannahay xeebta liido badda bartamaheeda ayaan in kala soo dhex hadlaynaa waxa aynu rabnaa inaynu wax ka weydiino doctor amiin samakaal dhakhtarka caruurta isbitaalka somali specialist hospital ayaa garabkayga midig fadhiya waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo inta badan waxaa loo soo dabaaltagaa oo waalidiintu caruurtooda usoo kaxeeyaan badda dadka waaweynna waa ay soo aadaan iyagoo aaminsan in badda biyaheedu ay yihiin caafimaad haddaba waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo maantay arrintaasi inay tahay wax khuraafaad ah iyo inay tahay wax oy bahda caafimaadku ay aaminsan yihiin oo waxay ka jiraan ayaan weydiin doonaa oo aan ogaan doonaa badi dadka soomaaliyeed waxay u damaashaa tagaan xeebta liido iyagoo ujeedooyin kala duwan xambaarsan maanta waxa aynu ka hadlaynaahu waa inta u dabaal tagta xeebta liido iyo xeebaha la midka ah waalidiinta soomaaliyeed ayaa intooda badan aaminsan in qubayska badda lagu daweeyo cudurro badan oo haleela carruurta inta badanna waxaaba dhacda in loo geeyo biyaha badda looguna soo qubeeyo ama loogu mayro bishii mar iyo ka badan baddoo imaato oo aad soo booqato waxaa ka heli kartaa caafimaad jirka iyo maskaxda labadaba warbixintan ayaynu isku daynay inaynu ku ogaanno caafimaadka bini'aadamka biyaha badda u leeyihiin waxaana doonta inala saaran dhallinyaro dhakhaatiir ah kuwaasoo ka warcelin doona isweydiinta aad qabtid daawade sidaan ognahay caafimaadka badda ku jira waxaa ka mid ahaa sida uu dhaktoorka sheegay elementis ama curiyaal fara badan baa ku jira badda oo runtii faa'iido u ah jirka bini'aadamka doctor amiin samakaal dhakhtarka caruurta ee isbitaalka somali specialisti ayaana ugu horrayn ka warbixinaya arrimaha aynu soo tilmaannay sida uu ii sheegayna wuxuu muddo darsayey faa'iidada badda ay u leedahay jirka bini'aadamka waxaa jirto in badda ay leedahay hawo ka duwan hawada magaalada inteeda kaleeto oo ay leedahay hawo fresh ah sidoo kaleeto biyaha badda waxay ka kooban yihiin elements fara badan ah ku jiro oo curiyaal ah ku jiro oo ka mid yahay magnesiumta cusbooyinka noocyada kala duwan waxaa kaleeto hawada laftirkeeda qofka uu neefta ahaan u qaadanayo waxaa ku jirto iyadana elementis muhiim u ah sambabaha ama neefmareenka inay respiratory systemkiisa ay shaqadiisa kor u qaadaan waxaa kaloo jirto oo loo isticmaalaa oo la ogyahay oo cilmi baarista lagu ogaaday in badda ilmaha biyaha oo kale haddii loogu qubeeyo laftirkeeda ama dadka waaweyn labadaba ay daawo u tahay cudurro fara badan gaar ahaan waxyaabaha maqaarka ku dhaco kaleeto waxaa ku jiro sidoo kaleeto iyadana curiyaashaas ama elementiskaas iyo cusbooyinka oo la ogaaday inay dhisaan ama ay kor u qaadaan caafimaadka maqaarka isla markaana ay daawo u yihiin cudurro kala duwan oo maqaarka ku dhaco exemaha oo ka mid yahay oo kaleeto oo cudurrada maqaarka ku dhaco allergiga la xiriiro ama infectioniska qaar dhankiisa doctor cabdilatiif ugaasbile oo takhasus ku soo sameeyey cilmiga loo yaqaano tropical medicinka ayaa tuujinaya maskaxdiisa isagoo oo qiraya in dadka qaba xanuunada streyska ama walbahaarka ay baddu u tahay dawo loona baahan yahay qofku markii uu galo jawi qaldan inuu soo aado xeebaha si maskaxdiisu ay u degto waana kan isaga oo tibaaxaya oraahyo ay la wadaageen
dhaqaatiirti ajaanibta ahayd ee qudhiisa wax soo baray. Tusaale ahaan, qofka marka uu stress ku jiro, hadduu yimaado xeebta oo badda uu mataqaanaayay soo fadhiisto, waxaa culimadu ay tilmaantaa inay qofkaas stresskiisa inuu aad iyo aad qofka uga degayo. Qofku hadduu uu murugo ku sugan yahay, culimadu waxay tilmaantaa psychologiga qofka bini'aadamka fikirka inuusan u wanaagsanayn. Laakiin habeenkii markuu seexanayo oo kale iyo markuu badda yimaado oo kale, waa xilliyada la yidhaahdo qofka hadduu fikiro, fikirkiisaasi wuxuu noqonayaa mustaqbalka wax miro dhala oo waxnu productive noqonaya. Marka baddu faa'iidooyin jirka iyo nafsiyan iyo caqliyan ay u leedahay jiro, waxaa laga yaabaa markaad bannaanka joogto waxyaabo aadan haleelaynin ama aadan ku fikiraynin inaad timaado. Nin doktor ahaay oo caddaan ahaa, gaal ahaa, waxaan u dhigi jiray, wuxuu dhihi jiray weligay kaliinka barastimoolka ma cunin, madax hadduu xanuun ama baanadoolka ama kaniinada antibiyootiga maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi markaa madaxa xanuuno kursi baan soo qaataa, xeebtaan imaadaa. Mawjadaha ilaahay iyo hirarkaas ilaahay badiyaan daawada, madaxaygu waa ii fiicnaadaa. Maxamed Cabdulaahi, Shabeelle TV, Muqdisho.